waa maryama xurmaad yuusuf iyo gabaygii guubaabo. Gabayga guubaabo halqabsigiisu waa nin la yidhaahdo cabdalla maxamed sigado hargeysa jooga halabuura, wuxuuna soo baxay 2016 bishii labaad buu soo baxay. wuxuuna ku bilaabmayaa sigadow guyaalahan dambiyo gees kastaba koonka geyigeenna soomaaliyeed gebi ahaantiiba badda goonyaheed iyo godka amase guudkaaba waxaa gala bacayn looga dhigay waa gundheer yahaye geel dhalay xareed galacle iyo guunyo wada naaxday geedgaabka ubaxa baxshiyo mananka oo gaara macdanta geyiga jiifta iyo dahabka gowdhaadha guulaha nasiiyaan u niqi mahad garaad weyne wax si gamaa iiga dhaariyo gogosha ii diiday inagoo dhul gawdhiidha iyo guunyo badan hayna inagoo garaad iyo suldaan geesi heli hayna inagoo aqoon gaara iyo garasho dheer hayna oo guula diin fiican iyo sharafna gaarsiiyey maxaa gaalka gowsaha xunliyo cadowga noo geeyey maxaa guunyadeenniyo dalkaba nacab ku soo gaafay maxaa qodax galool noo dhigo gocondho noo buulay garan waaye xaajadan guracan geesi sigadowe garaadkayga dhaaftoo arrini gamashi weeyaane saantayda guud iyo jirhkuba dibil madoobaaye xaajadan bal ila gaasa bixi gubatay laabtaye afartaa sidii gabay lahaa geliga mau jeexay ma gingima itaalkay abwaan guuna maanihiye gocashiyo calooliyow dartii golaha ma iskeenay gefka uma adkaystee sidii geliga mau goohay gefka uma adkaystee sidii galowga mau goohay gujo iyo giriifkaa nacee xaqa ma goobeeyey gobo kalena way ii hadhee qaado gabagayga intaan hebelo gaariyo qabiil daba gablaynayni guracaa siyaasiga intaan gedafka raacayni diirkeenna guud iyo intaan gobollo jeexayni gudaheenna ruux iyo intaan hebel u goohayni saan cadaalo gaaluun intaan daba gulaalaani geel iyo gamaankii intaan horur guddoonsiinay garoorkii miyaan daadinoo subaggii iibgaynay garoon xaadhan oon gogoli ool garoon xaadhan oon gogo lahayn gowdhe ma u joognay ahee ahee gobtii aan ahayn sowgun uma loogin miyuu gaaridii iyo carruur nadalku googooyey garaadkii suldaankii miyaa geedka lagu giijay shiikh iyo kitaabkeenni guud cadowma gowdh gowdhay inaguna intaan garan lahayn guud innaguna intaan garan lahayn gubadka aan jiifno gudaheenna gubadiisa uun gudinta ma u qaadnay kolba geedka gurigeenna xiga xididka ma u goynay haddii aan gumaystahan la didin cadowgan soo gaafan oo aan gamcaha la isku dhigin qaranna loo guurin gobonimiya waa been inaan gooni noqonaaye dhaqankaa hadday inaan ka goyn lagu gumoobaayo sow gocondho gubad qiiqa iyo goob xun geli mayno oo sowguyaalaha dambena guuray noqon mayno taariikhda gaarkaa arlada ceeb ku geli mayno. intaana waxay noogu eeg gabaygii guubaabo.